ee waqtigeedii lama joogo imanka mahadnaq baan ku jiraa dabaaldeg marka in su'aalaha ka jawaabo maalgashiga la xiriira ama urushada dalka la xiriira xilligan uma jeedo golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta cod gacan taaga ku ansixiyay afar xubnood oo ka mid noqon doona xukuumadda xubnahani ay golaha wakiilada Soomaaliland ansixiyeen ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland xiriiryaha guud ee qaranka iyo laba xubnood oo kala ah xubin ka mid noqon doonta guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland iyo sidoo kale xubin ka mid noqon doonta guddida hay'adda shaqaalaha waxa fadhiya kontol wadaa waxaanu galaynaa codayntii waxaa martiinaa mas-uuliyiinta halkaa wakiilka qoraysta ka hadlay waxaan u ogeysiinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha barnaamij amni fariid oo ka mid ahay xildhibaanadu tartamay goobahan أنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي qaar ka mid ah xubnahaasi la ansixiyay ayaa warbaahinta la hadlay ansixidda kadib waxaanay ka hadleen dareenkooda ku aadan codadka aqlabiyadda leh ay maanta ku ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland aad baan ugu faraxsanahay runtii aadna waan u salaamayaa waanan u mahadnaqayaa dow kolleyto waad garanaysaa meel markaad baarlamaan timaado labada waxba waad filaysaa laakiin anu markii horeba waxaan filayay in la ansixinayo wallaahi waxaanu kolleyto in badan minku aan shaqaynayo waa bisha saddexaad baan ku jiraa waxaanse aad ugu faraxsanahay inaan wax badan ka bedeli doono maalgashiyo fara badan keeni doono hadday warshadaha tahay hadday maalgashiga kaleba tahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maxay ahaytoy shaqo abuur fara badan dhalinyarada u samayn doono insha allahu tacaala wallaahi way yartay caqabada ka haysta maalgashi ahaan markaan eegno waayo bishii intana soo martaa tiradooda ayaad ka garanaysaa inaan maxay tahay wax dhiba aanay ku haynin waayo Taiwan baa cidima itiraafsana haddana wax walba iyadaa laga soo iibsadaa cid walba iyaday maal gashataa data base baanu leenahay data base-ka ayay ku jiraan wixii maxay haytoy warshadaha shaqeeya wixii xunna wixii xun uma taale hantiilahay u taalaa isagun baana ribeer garaysanaya wixiisa ee waqtigeedii lama joogo imanka mahadnaq baan ku jiraa dabaaldeg marka in su'aalaha ka jawaabo maalgashiga la xiriira ama warshadaha dalka la xiriira xilligan uma jeedo xilligan waxaan u jeedaa boqolaal boqolaal haddaad doonto annaga ku tusayna xafiiska noogu kaalay weli weli wadaajanabi baa yimaada maxamed axmed cabdulaahi maxamed xudayfi warkalaanta afka soomaaliya telefishinka cba Wow!
وسبيلك يسوف في عيسى حبيبي. ما تكيش يا سماح. ما شاء الله. سامح ما عادكش بسيط. واحد كلش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كلش بنكرتها، شن بات كلش بنكرتها، شن يتون بات كلش بنكرتها، لبات هم بات كلش بنكرتها.